dowladda ruushka ayaa maxkamad soo taagtay afarnin oo lagu eedeeyay inay dileen boqol iyo toddobiyo soddon qof oo ku sugnaa howlka riwaayadaha ee magaalada moscow afarta nin ee looga shakiisan yahay inay ka tirsan yihiin dableyda weerartay howlka riwaayadaha ee magaalada moscow ayaa kasoo hor muuqday maxkamadda iyadoo qaar ka mid a eedeysanayaasha ay ka muuqdaan jirdillo aada u waaweyn waxaa lagu soo ogay fadhigii maxkamadda inay galeen faldambiyeed argagixisinimo halkaasi oo ay laba ka mid a eedeysanayaashu ay ka qirteen faldambiyeedkaas dowladda ruushka ayaa u baroordayqiysaa dadkii lagu laayay xasuuqii ka dhacay howlka riwaayadaha ee magaalada moscow calanka wadanka ruushka oo ahaa calamada ugu saameynta badan leh ee ka babada dunida ayaa hoos loo digay muddo dhowr maalmooda